Somaliland way عروضي اللي كل جيت كفوفتي يذا عالم كذا تاكتي هضيع عربتي بسلاتي هضيع نسعى وقادي هدو عالم كيني هوس هدو عرق سرق وإيجي عذو نحي هديرتو الله وينو نعافي Somaliland way عروضي اللي كل جيت كفوفتي يذا عالم كذا تاكتي هضيع عربتي بسلاتي هضيع نسعى وقادي هدو عالم كيني هوس هدو عرق سرق وإيجي عذو نحي هديرتو الله وينو نعافي Somaliland waxay halka ku soo gaadhay waa isu tanaasul qof walo Somaliland waxa looga baahan yahay inuu isu tanaasulka adkeeyo maalinta qarannimada iyo astaamaha qarannimadu uma qalmaan in la siyaasadeeyo iyo in maarataanay la mucaaradeeyo midna sidaas awgeed waxaan dadka reer Somaliland ugu baaqayaa midnimo walaalnimo iyo maarataanay mustaqbalkooda oo ay u tashadaan si maarataanay u gaaraan hadafkooda kama dambaysta isir waxaan u hay Soomaali qarannimana waxaan u hay Somaliland guul baan leeyahay hawayaan waxaan haysanay 16 sanadood maanta lagu soo tabcay halka la soo gaarsiiyay kuma iman saayirin listaayideeyo iyo mashxarad yar ay wax iskiimid maaha wax dheeldheel agteena ka taagan maaha dad bayna la afa aad binu salaamayna Soomaalida kale kama xumin wanaagooga bulshooyinka reer Somaliland idil ahaanteedba waxaan ugu hambalyeeynaa maalinta qaran maalinta 18 bisha 18 May waxaan shacabweynaha jamhuuriyadda Somaliland jamhuuriyadda barakeysan u soo jeedinayaa inay ilaaliyaan midnimadooda ayna ka tanaasulin waligoodba fikirkii ahaa isu tanaasulka waxaan halkan maanta oo ay taariikhdu tahay 18 bishii shanaad 2019 aan doonayaa inaan halkan uga diro hambaliyo aad u diiran oo maarataanay qalbigayga ka soo go'day dadka reer Somaliland guud ahaan meel kasta ay joogaan dalka gudihiisii iyo dibaddiisaba waxaan ugu hambaliyeynayaa 28 guurada ka soo wareegtay maalinta qarannimada Somaliland oo ah maalin loo soo huray oo dadka reer Somaliland ay u bixiyeen dhiig iyo naf halgan ku timi dhammaan shacabweynaha Somaliland waxaan halkan hambaliyo ugu dirayaa maalinta qarannimada Somaliland ee 18 May oo leeyahay happy 18 May Somaliland 28 jirsatay qarannimadeedii dad badan u soo dhinteen waxaan ku kaftaminay waxay siyaasiyiinteenu sheelayaan wax inaga maaha dhalinyar ahaan inoo dhaxaya wax inaga galay maaha wax shaqo ku leenayna maaha aad iyo aad bay idin salaamaya hagu kala soobina oo ku jalaafobina siyaasadaha aadka aad u cakiran ee odayaashii qabiiladii reeraha ku la xidhiidha wax inaga galay ma leh nin kasta oo mustaqbalkaaga dhalinyar baa tahay eego dhiso qarnimadana halka ka wad insha Allah Somaliland guul baan rajeenaya guul baan leeyahay sayab ma aha inaad qarankaaga ku faantaa ee waxa cayab inaad qarankaaga ka faanto assalaamu alaykum wa rahmatullahi hajabi waliga hadin jiro caduga hajabo hajabi waliga hadin jiro caduga hajabo hajabi waliga hadin jiro caduga hajabo